maanta waxaa halkan u joognaa inaan xilka ku kala wareejino laba agaasime oo dowladnimada Soomaaliyeed wax weyn ka soo qabtay, kana kala yimid midna la joogay midna ka yimid wasaaradda waxbarashada, agaasime Axmed iyo agaasime Caabi. Dowladnimadu sunadeedii waxaa ka mid ah qofka inuu meel yimaado, shaqo ka qabto, shaqadiisa haddii loogu bogana meel kale loo dallacsiiyo. Labada agaasimeba dowladdu qiimo weynay ugu fadhiyaan, labadoodaba laba wasaaradood ayay kala joogeen, haddana labadii wasaaradooda loo kala bedelay. Caabi intuuna la joogay waqtiga koobnaa anigu ila joogay, iyo dee raadka aan wasaaradda cadaaladda ugu yimid, wuxuu ahaa nin aada u soo dadaalay, wax badan ka soo qabtay wasaaradda iyo umuuraheeda, mimorina u ahaa xaqiiqdii waqti dheer joogay. Waxaan rajaynayaa mustaqbalkiisa cusub iyo hay-addu hadda u tagay, wasaaraddu hadda u tagay, inay wax weyn uu kusoo kordhin doono khibraddu halkan kala tagay. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa Gaasim Axmed oo isagana bahda waxbarashada intaan xogta ka hayn wax badan ka soo qabtay, oo aan rajaynayno isagana inuu la imaan doono xirfadiisa iyo khibraddiisa inuu wasaaraddu kusoo kordhiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waxaa dowladnimadu laga rabo shaqsi looguma shaqeeyo, qaran iyo umad baa looga shaqeeyaa. Dardaarteenu waxa waaye in lagu soo kordhiyo shacabkaas wax wanaagsan, adeeg wanaagsan, daacadnimo iyo ammaanu, intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan rajaynayaa in intaas aad gudan doontaan, oo annagu wasaaradda waxay ka shaqeysaa cadaalad. Waxa ugu weyn oo lana ka rabo waa inaan cadaaladdaas ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay dareento. Mas-uuliyaddaasaan saaran qofka bani aadanka intii tabartiisa uu isagoo ka bilaabayo naftiisa, icdiluu walow calaa anfusakum, taasaa marka mas-uuliyad naga saaran tahay. Tiimka wasaaradda joogana waxaan kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan agaasimaha cusub si maaragta laab furan, qalbi furan lagu wada shaqeeyo. Annagoo dhan hal hadaf aan wada leenahay, halkaas hadaf si aan u tiigsano.